markanse wararka ka imanaya magaalada muqdisho ayaa waxay sheegayaan in sheekh mukhtaar roobow uu cuntadii ka soomay. arrintan waxaa b b c da u sheegay gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda oo tan iyo markii mukhtaar roobow la xiray u ololeynayay sidii ninkaasi loo sii dayn lahaa. yuusuf xasan mursal ayaa intaasi waxuu ku daray in ninkaasi oo ku dhowaad 3 sannadood u xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya aanan cidna loo ogolayn inay aragto, sidoo kalena aanan wax maxkamadda la soo taagin. ilaa iyo haatan ma jirto wax war ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrintaasi cunada uu ka soomay ee la sheegay inuu ka soomay mukhtaar roobow. khadka taleefanka ayuu goorsii horreysay ugu warramay yuusuf xasan mursal. fiidnimadii xalay intaan la gelin salaada maghrib ayaa waxaa soo gaaray warar sheegaya in sheekh mukhtaar roobow oo muddo 3 sano ku dhowaad halkan ugu xiran dowladda federaalka ama ugu afduuban uu ka soomay cuntadii ilaa iyo maalintii khamiistii subaxii markii quraacda la isku dayay in loo soo bixiyo si uu cunana uu diiday, qolkiina uu hoosta ka soo xirtay ayaa lanoo sheegay. walaal, sideed ku ogaateen in cuntada uu ka soomay? sida aad la socotidba sanadkii 3aad ayuu sheekh mukhtaar halkani ku afduuban yahay oo uu ku xiran yahay. weligeedana looma ogolaanin aalad isgaarsiineed oo uu dadkiisa ama ehelkiisa uu la sameeyo. hase ahaatee waxaa jirta Soomaalida sida aad og tahayba wararku si unbay kugu soo gaaraan, wayna ishelayaan. marka waxaan ka helnay ilo aan ku kalsoonaan karno oo u dhow halka uu sheekhu ku afduuban yahay. sideed ku xaqiijin kartaan marka war aad leedahay wuxuu naga soo gaaray qof ku sugan meesha mukhtaar roobow uu ku xiran yahay? wararkaasi waa xaqiiq. sida aad la socotid sheekh mukhtaar sanadkii 3aad ayuu halkani ku afduuban yahay. intaas wararka ku saabsan waan helaynay. dhowr jeer waxaa la soo sheegay inuu u baahday dhakhtar caafimaad, dhowr jeer waxaa lanoo soo sheegay inuu xanuunsaday, dhowr jeer waxaa lanoo sheegay in cuntada ka soomay. sidan oo kale waa markii 2aad ama 3aad haddii aanan khaldanayn inta jeer oo inta uu sheekhaasi halkan cadaalad darrada ugu xiran yahay uu ka soomay cuntada. marka wararku waan helaynay, waanu isku hadlayn karnaa, waana xaqiiq halka aan warkaa ka helnay, laakiin ma rabno inaan halkan ka sheegno sourciga aan warka ka helayno. ma ogtihiin marka meesha uu ku xiran yahay mukhtaar? mukhtaar wuxuu ku xiran yahay gurigii 3aad markii baydhabo laga soo afduubay 2018 waxaa lagu xiray gurigan la yiraahdo xarunta nabad sugidda ee habar khadiija ay dhahaan. mar dhexe ayay ka soo bixiyeen sanadii 2019 waxay ku xireen mar kale guri ku yaala degmadan Wardhiigley ama warta nabadda hadda loo bixiyey. muddo ayuu halkaa ku xirnaa. markii halkaa ay ka dhaceen shaqaaqo dhex martay ilaalada gurigaasi oo sheekhu maaragtay ku afduubnaa ayaa darteed waxay u baqeen nabadgelyadiisa. waxay geeyeen guri u dhow xarunta nabad sugidda habar khadiijo. halkaas ayuu ku xiran yahay. cid ehelkiisa iyo asxaabtiisa ama faamilkiisa oo loo ogolaaday oo ku booqanaysa ma leh, laakiin waan ognahay in guriga uu ku yaalo meel u dhow xarunta nabad sugidda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. muddo sanadaha ayuu mukhtaar ku xiran yahay magaalada Muqdisho. maxaa haatan keenay in cuntada uu ka soomo? sababta runtii keentay in hadda cuntada uu ka soomo weli ma cadda, waayo annaga lamaanan xiriirin. ilo aan ku kalsoonaan karno ayaa noo xaqiijiyey. balse waxaa keenaya marka guri aad ku xiran tahay muddo 3 sana aadan cadaaladna helin, aadan maxkamad lagu geynin, waa dareemi kartaa qofkan waa bani aadam, wuu isla hadlayaa. stress iyo welwel iyo murugo badan ayaa imaanaya. marka waxaan u malaynayaa welwel noocaas ah inuu keenay, stress badan uu qaaday. sidaa darteed waxaan halkan ku caddaynaynaa in wixii sheekh mukhtaar roobow ku yimaado oo xaaladaas cuntakasyoomidda ay ku keento ama xaalado kaleba ay ku keenaan in mas-uuliyaddaasi lagula xisaabtami doono madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo cidda ku wehelisay afduubka sheekh mukhtaar ayaa lagula xisaabtami doonaa maalinteeda. idinka ma laydin sheegay waxa loo haysta mukhtaar roobow? ilaa iyo hadda sheekh mukhtaar oo sanadkii 3aad xiran dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu hadda dhammaaday intay soo hor istaagtay dadka Soomaaliyeed uma sheegin waxa ay ku haysato sheekh mukhtaar roobow. qofka haddii maxkamad la taagana oo dembi lagu helo ama lagu caddeeyana dadku waxay dhihi lahaayeen waa kaasaayo waa la xukumay. idinka maxaa idinka hor taagan inaad maxkamadaha tagtaan oo aad dhibaatadan dhan aad noo sheegaysid aad halkaa u sheegtaan si ay arrintu soo farageliyaan? hadda maxkamadaha iyo garsoorka Soomaaliya mid madax bannaan ma ahan. sida aad la socotidba waxaa xukuma oo haysta maxamed cabdulaahi farmaajo iyo cidda la jaalka ah ayaa joogta maxkamadaha. marka qofkii isoo xiray oo idilay oo afduubay miyaan garsoor haddana u raadsanayaa? waxaa kaloo jira yuusufow in Soomaalidu ay habab kale maraan oo dhibaatadii timaada ay ku xalliyaan. marka taa laftigeeda ma isku daydeen iyada? dadaallo badan ayaa
ayaa la isku dayey, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba ayaa la isku dayey oo Sheekh Mukhtaar waxa uu afduuban yahay lagu ogaanayo. Kulamo ayaa jiray ee sanadii 2019 ee lagula kulmay madaxweynaha xilligan muddaxileedkiisu dhamaaday. kuwaas oo dhan waxay ku dhamaadeen fashil bay ku dhamaadeen, waayo dowladda federaalka marna diyaar uma ahan in xurriyadiisa dib u siiso Sheekh Mukhtaar Robow. waxa ay wadana waa afduub iyo gumaysi dad gaar ah loola dan leeyahay. annagu sidaas baan u aragnaa. kaasi waxa uu ahaa yuusuf xasan mursal, gudoomiyaha xisbiga amniga iyo weliba cadaaladda oo khadka taleefanka ee magaalada muqdisho igu warramayay goorsii horreysay. facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda umuurtaasi kaga soo dhiibteen. midii laba haddaan soo qabto sayid cumar cismaan cabdulle oo ka soo qoray dhuusamareeb waxa uu leeyahay wadaadka Mukhtaar Robow ee mar kale cuntada ka soomay runtii aad ayaan uga xumahay. waxaana ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay baarto sababta ku qasabtay Robow inuu cuntada ka soomo. maxamed shaafi oo boorama ka soo qorayse waxa uu leeyahay Mukhtaar Robow ee la sheegayo inuu cuntadii ka soomay runtii waxba soo kordhin mayso waaye buu yidhi, sababtoo ah waxay u muuqataa qiil uu ku raadinayo in xabsiga laga sii daayo oon.